furitaanka salaama poly clinic oo ay maalgelisay hay'adda khayriga ee Muslim World League ayaa laga hirgeliyay degmada Macalin Haaruun waxaana ka soo qayb galay maamulka hay'adda dhisayay xarunta caafimaadka xilibana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ee suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex oo horeynta waxa halkaasii ka hadlay maamulka hay'adda dhisayay xarunta caafimaadka ee ku taala degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa marka waad asalaam poly clinic aan baa xarunta caafimaad waxay tahay برنامجك أما مشروعي قدام بي أي مسلم وور ليج كفوليسو سوماليلاند قالها مقالة هرقيسة قالها حارون تيلان أنو تشوغنو مانتا معلن هارون أو أحمر كا مشروعي وقوع عصباي وقدام بي مشروع عاف مادنا مشروع عاسيو حد يالا يرى قرشها هي أدى مسلم وور ليج أم بارا عبدة العالم الإسلامي أي الله يقانا أي أي يقول تلقى شيء باهيها عاف مادكا كقايب قادته إنه يبوي حسوب هي حاف ماتك مقالة هرقيسة قارهان حاف دينن يوحدين المعلن هارون يضو أي كوب بلوضي أم باو كوب بلابمي حارون تلا يكوب بلابمي أديقا هو يدا يد الله أنك يا عرورتا على آله وصحبه وسلم أجمعين رنتي ما أنت علي فرحة بيت هاي جيدي دير وان سوو دي وان سلام ومدو حلو ترى إن ما أنت قيبه ودن بي أي هيرجلين إن كرتية ود ما يهين لكن وفضل إلهي لابد يكون يتوبان كي بشي سجالات دبي لا تنكي دي أي هل كانوا كينا أو سجارو ينكو يا عيان عيان سنلف دس دسا ماشى أركيسان العقو ما نهين ولا وريجني لكن إلهي مبلغ عشاني ما لنت حقيقة سجارو ينكو يا عيان waxaanu ku bilownay dhismayar waxaanu yoolkaygu waha adeega bulshada ee inta u badan ay ummad heli karto in halkan laga helo hadii ay tahay waxbarashada hadii ay tahay caafimaadki hadii ay tahay caruurtii nuulka hay agoonta ee qayb badan maanta waa qaybtii ugu dambeysay oo himiladeeda ku jirtay dhanka kale iyaguna waxa halkaasii ka hadlay gaasimaha bitaalka manahan يا دكتور محمد وكو على يافك شغالة عسبتالك وقهرين إلهي بأنه مهدنقنا سبحانه وتعالى إنه سورة قليي إن ما أنت هل كان أنه كفرنا مركز كان أما حرمتان عافماتك أي السلام أي هيرقليسي هي أدينا بركيسان أي رابية العالم الإسلامي ولا ليه إنا إنه قد يقي وإنه إيقنا ودعينا ان الهي بيسانك حسناتك هو درا عيد كسته او كقيب قادتي نون هيسنا بركاتاس waxa weeyaan waa qaybti emergency waxa noo yaala aan ambulance oo diyaar ah oo nacanti qofkii xaaladeed ay ku timaado lagu soo qaadayo hadii loo baahdo in meel kale loo gudbiyo time ka si degdeg ah ka oo hawsha u qabanaya ka dadkii ka shaqeynayay qalabkii wuxuu waa dhameystiray insha Allah waa qaybta ku xigta waa qaybta outpatient-ka aan baa waxa bukaan chief-kii marka waa halkii xaaladii wax laga qabanayay qofkii marka bukaan socodka ahaa iyaguna waxa halkaasii ka hadlay xilibanada golaha wakiilada Soomaaliland aad ugu mahadnaqayo contribution-ka quruxda badan ee xagga tacliinta ah ay noo sameeyeen ee carruurta agoonta ah oo inoogu dareen caafimaadkii حنا لو جب هاي هاي هذا نحن مسؤولين تي حافظا كم ترى شيء ولا ياشا إن أنا نجا لفت يدنا أنا قادرنا قيف تيدا فنتي وأنا ويا رفض أحد إن أنا راح ضو ما نتابع يجوه الرئيس مستوى سفكان يا رميسة هذا لما تدشون أيه وديسكريس أكشولي وحن رجلي نحن أنا نجا لفت يدنا بهذا أنا بارك إسكتنا وح شرف نوع anagoo aan sidii labada xildhibaan iga horreeyba ay sheegeen xildhibaano degan degmada Macalin Haaruun waan isleeyahay waa degmooyinka ugu ballaaran uguna fiditaanka badan degmooyinka sida ay tahay adeegyada bulshada aanay sidii dhammaystirnayd aanay u wada gaarin inay maanta u fadhino in loo furay isbitaal qalabkiisa iyo aqoontiisa ay ka muuqato dhakhaatiirtii iyo maamulka halkan ka sharaxayay sharaf bay u tahay bulshada xaafadda degan aad iyo aadna waxaynu ugu ducaynaynaa cid kasta oo hawsha ka qayb qaadatay oo igu horreysay hay'adda islaamiga
garatay iyadoo mashruuc hore oo bulshadeena dayrta lagu taageeray wax bulshadu ku reesay dabcan ee baahiyadka aasaasiga ah ee bulshadu ay qabto ama ay u baahanahay caafimaadku dawaaka ugu horeeya hataa qofku caafimaad qabin wax barashana dema doonayo xulana dema xulayo bimaana marka horta caafimaadku baahida aasaasiga ah bil aadanku ma leeyahayba waaba kii koowaad qaybaheena bulshada yani baahiyadka iyaguna ay qabaan ama qaybaheena bulshada markaynu iyagana aynu sii raacno siday u sii kala mudan yihiin de haweenkii iyo caruurtii ugu dambeyntii waxaa halkaasi isaguna ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka murugo jeex dr cabdicasiis cumar mas-uulkii ugu sareeyey heer gobol wasaaraddana ahay runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay xaruntan caafimaadku ay kusoo korodho maanta magaalada hargeysa gaar ahaan degmadan macalin haaruun degmadan xiliyadii hore runtii goob caafimaad waxaa ugu dhowaa xarumaha caafimaadka ee suuqa u dhow hase ahaatee muddada aan joogay gobolka laba xarumood oo waaweyn cisbitaal iyo xarun la yidhaaho hodan hiilis ayaa runtii ka furnay labada xarumood markaa tegtidna dad badan ayaa adeegsanaya oo jooga intaa in ka badan ayaa runtii loo baahan yahay ama xarumo caafimaado intaa ka sii weyn in ummaddaas loogu adeego oo loogu furo wasaaradda ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah xadhigii uga jaray mas-uuliyiintii kasoo qayb galay goobtani.